السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوان إساي إذي الكيمبا ملكستو هالجوكتان كسو نوادا برنامج كيني سدحاد جمعها يلو برنامج ديني كوباد يالاباد قضب أدو حيسابدن أدكيلي دونتان أذيكو كان داوان كرا يوتيوب كي فيسبوك هدبا برنامج كينا سدحاد وحان ديكو وهي معلومات أدو حيسابدن waxaan arki jirnay video israayiliyiinta oo guri ku jira oo dariishada looga gelinayo aliyasin guri iyagoo lagu duminayo taangiyo iyagoo laga gubayo taangi banaanka yaala oo wiilal inta tagaan meena ku xiraayaan oo qarxayo waxa soo dhan waa soo marnay casharada soo dhan hadda muqaawmadii falastiiniyiinta awo video ay soo daayeen kii kuwii horeba ka daran iyagoo guri ku jira ciidanka Israa'iil ayaa inta gurigii la soo galo la dul tagaya nag lagu siinaya wariyaha kamera la wataa geesinimo way dhameeyeen nimankan hadaba tafaasiil cajiib ah oo ku saabsan videogaas oo aan idin sharaxi doono ayaan barnaamijka ku eegaynaa waa soo kale barnaamijka aan idin kugu hayaa Al Jazeera oo sheegtay inay heshay video markii ugu horeysay askarta Israa'iil oo taangiyadii laga gubay ka cararay baabuurka shaaman oo laga gubay ayay ka carareen waligood waa jiidan jireen wuxuu yaa inta sawir la idin ka qaadan yaa la idin baa waa soo doona waayeen xataa hadaba iyadana sheeko la yaab leh oo arintaa laga qoray waan idiin hayaa waxa soo kale barnaamijka aan idin kugu soo gudbin doonaa doorashada Iran maxaa ka soo kordhay maadaama caawa saq dhexe la xiray goobihii codadka lagu bixinayo oo tirintu ay bilaabatay ilaa hadda yaa horeeya musharaxi isbedel doonka iyo musharaxi muxaafidka ahaa iyana wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa waxaa soo kale barnaamijkan idin kula wadaagi doonaa wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadoodu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxaa kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhow ee IBS Bank kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad jimcaha waa barnaamijkii habeennimo waa barnaamijkaan idin kugu soo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii la soo dhaafay haddaba sheekooyin la yaab laha noo soo socda muqaawamadii falastiiniyiinta ahayd wayna waalayaan videoba videoga uu ka daran yahay ayay keenayaan videoga ay caawa keeneen ayaan idinkaga sheekayn doonaa laakiin marka hore waxaan ku hormarinaa doorashadii Iran ka socotay Iran waxaa idin sheegay in tartan culus uu dhacayo isbedel doon qolo la leeyahay iyo qolada muxaafidiinta ee dhanka wadaadada u janjeerta ayaa tartan culus u dhex maraya
نمك إسبدل دونك إسبدل كأي دون يان وحقوية هاي وحيابة بضان أو عريس أي نمك المحافظين تكالجين إلا قفيفيو هبلها شقدو دم وحيابة حاس أديو وحيابة بضان أي مارتي كجرة مركا وحل لذا إسبدل دونك كوحدة إسبدل دونك يكوحدة محافظين تا إنت بضان إيرانيين تلا بضاسي أقيب سمان محافظين تو وحي وقلقو حران وذا دي ديمي ديدا إي وذا تكوكو سرعي دين تا وطن كا إي وحاسي قلو ينتاعير سن لكن هرو وحنا دي كوكو شاقي مدح وينوه أو ديهي سو ويكوبينهين وطن كا وحا أو أود بضان آية الله لكن مدح وينوه أود بضان وليهي أرماها بلشدة وحي أو بضان وحكا بدلي كرا لكن سياسات كود لجانكوينيو آية الله إسكالي saas horto way ina u fahamtaan marka doorashada hore ee kaga sheekeyay waa la soo reebay jimcihii hore ee dhacday marka jimcahan waxaa loo qabtay labadii qof oo isku soo hartay mid isbedel doora musharaxa iyo musharax kale oo muhaafida aw walaba jeer ayaa la kordhiyay xilliga codaynta sideed habeenimo xilliga Iran ayaa ahayd in la xiro meelaha codka laga dhiibanay laba saac lagu daray 10 ka habeenima laga dhigay hadana dadkii oo tirada ka bataa la arkay laba saac kala lagu daray 12 ka habeenima la xiray iyadoo waliba dad aan wali codayn ay taageen oo leeyihiin yaana la ka xiray marka si weyn la isugu soo baxay halkaas hadaba marka warbixinadii ugu dambeeyay doorashadaasu halka la kala marayo hadaan idin sheego مشرحة إسبدال دونكا إلي لادو بس شيكان أيال شيغي إنو كوهر ريو وريق غلابات دورشوين كيساقا كوهر ريو كان عاي ودك إيران هادو مركا وربحان تواشي سعطو حالي هاي مسؤول إيراني أه أيا وحو أشيغي وكالة دوراركا رويتريس إساقو مركا لسعودا حالة دا عددك إيو ترنتي وغوهر ريسي إلا بلابيبا إن وشيغي إن مشرحة إسبدال دونك إلي هذا مسعود بشكيان وكهر ريو وريق اللباد دورشوين كي لغبطي هذا بشكيان أيال شيغي إن وكهر ريو ومركا كهر مري إلا حتى عددك اللي تريي نكا محافظك إلي هذا سعيد جليلي نكا سول شيغي إن ترتن أدق وكالد حيو وايه marka waa trentii ugu horeysay waa saacada kooban waaba ninka isbedel doonka horeeyali wixii dhici doona saacadaha soo socda iyo maaratay waa arki doonaa la inkastoo natiijadu ay hor u dhac tahay bilowga natiijo ma aha waa cod trentii waa socota marka wixii warar ku soo kordha Iran iyo isbedel doonka haday guuleystaan waanu arki doonaa xaaladda wixii ka soo kordha waan la socon doonaa waye shaqada video waa ajeebka ah way noo soo socotaa laakiin markan waxaan koor marinayaa sheeko la yaab leh israa'iiliyiinta mar walba waxaad arki jirteen baabuurta iyo taangiyada iyo waxa laga gubo way jiitaan way qaataan waxka wixii la gubo dhan way jiidayaan intii yimaadaan oo eeriyada dhaxraan ay jiidaan الجزيرة وحلاذا عاو يمكي وحال لقارسي هير اي واح جيدي وايان اير يدا لان حري جرين ديارة دا يركوبتر يكيني جرين وحبا ينكتك قلي جرين مقاومة دو يكال عراري جرتي مركاسي وحوذي جيدين جرين لكن هاد يركوبتر دي برامش كي يهورا يدي كوشاق وحال الله هلاي قوري قرب كلاقا قرو لي رادو سام تطبا او روش كو سمي كاشا نكتر لوغا ديقا مالمان يركوبتر وعررت waxaa la yaab leh in jazeera markii ugu horeysay ayaa la iska soo sawiraa wixii ay ka carareen waa ajeeb haafad leeyahay saudi oo ku taala rafah meel iskool ah oo hay'adda anarwa ay lahayd ayay soo galeen markaasaa nagta laga geliyay gaarib sida beebaha oo kala oo taangigo kala u sameeyay oo askar fara badan qaada ayaa halkaa lagu gubay waxa leeyahay marka askartii halkaa ku dhimatay waxay dhaawacmay
ee hal haleel ku qaateen arreen gaariga isagoo meesha dhex yaala iskuulki alla iska soo sawiraa videoyadii ala soo diray gaarigiio baaba'ay gudihiisa wixii ku jiray lagu dhalaaliyey anagti looga dhigay haddaba marka aan idin tuso warbixin aljaziira ay ka qortay sheekadan cusub ee cajiibka ah haddaba aljaziira waxay leedahay ciidanka gumaystaha waxay ka tageen gaari ka mida kuwa askarta ay ku qaataan oo qafilan waxay uga dhex tageen iskuulka ay leedahay hay-adda la yidhaahdo anarwa kaasoo ku yaala rafax marka nimankanu waa sii tabardaraynayaana leeyihi dadka khubarada waxay leeyihiin nimankii mar walba wixii meesha uga dhaca hore u qaadan jiray tabartoodii waa sii dhammaanaysa hadda hoosaa loo socdaa maantana waa maqlayseen barnaamijkaygii hore ee barnaamijkii labaad ayaan ku soo qaatay khabiirka ciraaqiga ah barnaamijyadeeda inta badan way isku xiran yihiin saas ula soco waxyaabaha barnaamij markaa daawato barnaamij kale uu kuu anfacayo sheekadiyaa la soconaysaa saddexda barnaamijba waqtiyo kala duwanay soo galaan marka hadday ku dhaafaan xataa dib waa u daawan kartaa saddexdoodaba waa la soconaysaa marka waxba kaama harayaan marka khabiirkaasa wuxuu yidhi alfalaaxi waayo wuxuu yidhi ninka ciraaqiga ee wax falanqeeyaarimaha militariga muqaawamadii difaaci way ka baxeen hadda iyagaa weerara nimankii yaaba cararaa hadda nagtaa lagu hayaa meel kastoo joogaana lagu garaaca waatan hadda taangiyadoodii ay ka cararayaan iyo baabuurtii qafilnayd sidaa arkaysaan sawirada halkaasaa nagta looga geliyey nimankii waa shugeen marka xaalku waa kusii xumaanaa leeyahay marka hawsha halkaasay ka socotaa qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa qodobka ugu xiisaha badan warka ugu weyn ee caawa aad loo hadalhayo waa video cajiiba waayo muqaawamada ay soo direen meesha shujaaciya la yidhaahdo waa meel imtixaana waa idii sheegaa aniga videoyo badanaa iska daba imaan doona hore idii kugu sheegay videoyadeeda waa imaanayaan meeshaas nimankanu nagtaa looga geliyaa meeshaas meel inkaar qabta waayo way qayliyeen askartii waa lagu qasbaa galaa lihi markay galaana la dubanaa nagtaa laga gelinaa wax badanaan soo aragna marka videoyo badan oo aan soo siyaaranay oo aan idiin soo dhigay linkiga waxyaaba la yaab lahaan ku aragnay waxaa ugu dambeeyey videogii la yaabka lahaa ee laba wiiroo dhalinyaraa inta bambooyin ama miinooyin qaataan ay taangi dul saaraan ee ku kor hortiisa ku cararayaan aysan arkaynb oo markay ka tagaan cirka galaa taangii wixii ku jira dhan la dubanayo imisa alyaasiin iyagoo lagu dhalaalina aragnay alyaasiin jiif jiif loo ridaa mid jilba jabsi loo ridaa mid istaag laga ridaa mid dariishad laga ridaa meeqa aragnay waxbayna tuseen adduunkii oo dhan bay usoo bandhigayaan meeshanu meel ciyaar ciyaaranaysa ahayn ayay u sheegayaan adduunyada qolooyin dhan oo miinooyin inta loo dhigo dam laga siiyey imisaa aragnay kuwo guryo lagu dumiyey meeqa aragnay waxaasoo dhan waa soo marnay waxaa laislahaa nimanka kanu maxay haddana keeni doonaan niman geesinimo dhameeye waayo wax walba waa ka suuro galaan caawa marka waxay keeneen video lala yaabay keeni ilaa hadda meel kasta isagaa la wadaa carabtii oo dhan way isu dirayaan waxaanoo kale yaa arkaa lay weligiis haddaba marka videoga muxuu yahay aan idiin sheego videoga askar israa'iiliyiina ayaa guri galay shujaaciya nafay ka raadiyeen meeshay galeen awal dariishadiiyaa wax looga gelin jiray moogta hadda gurigiiyaa inta lasoo fuulo oo qolo la yidhaahdo saraayal qudus oo khatar ah inta soo galaan muqaawamada ay gurigii soo galaan kaamera hore usoo qaataan si aan hadhow loo inkirin oo layidhi guri ma aha meeshay galeen iyo iyagoo hadalkoodii yahuudiga cibrigaa ku sheekaysanaa oo jeeq ku haya ayaa kaamerada laga maqlaa markaasay jaranjarada usoo fuulayaan dabaqa koray saaran yihiin kuwa yahuuda inta meesha loogu tago
oo qoriga la qabsado markaas nag waxa meesha ka dhaca qaylada ka yeeray nimanka waa yaabaysaa waa video asagana cajiiba waayo lala yaabay marka videogaas waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta commentska ayaan linkiga idiin soo dhigi doonaa waa yaabi doontaan haddaba barnaamijka ha iloobinina mar walba laygareyntu way yartahay fadlan barnaamijka laygarey like to waa meesha suulka ku sawiran yahay taabanaysaa dadka aan aqoonin dad badan ayaa ii soo qoray yiri ma garanayna like to waa samayn lahayn marka qofkii yaqaano qofka kale ha u tilmaamo marka meeshaasa hal maraana samaynaysaa ma ku celcelinaysid hal maraa dhagsanmidaad wuxuu yiri dhowr jeer aan ku celceliyaa hadmar haddaa ku celiso maraad ku celiso waa wuuba ka baxay laagii mogte marka commentisna soo qora inta wax qoraysa wixii aad soo aragteen xaaladda guud sida idinla tahay soo qora sidoo kale barnaamijka dadka ku cusub ee hadda nagu soo biirayna fadlan subscribe samayso youtube haddaad nagala socoto facebook haddaad nagala socotana follow garayso si aad barnaamijyo u hesho mar walba aan soo gelinno aada uga faa'iidaysato barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan ayaad la socon doontaa barnaamijkeennii saddexaad ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa fadlan haddaadan daawan barnaamijyadayda koowaad iyo labaad oo iyaguna macluumaad aada u xiiso badan aad ka heli doontid fadlan waxaad ka heli kartaa youtubekeena iyo facebookeena ha iloobinina ziyaaro culus ah jirta caawa ziyaarada soo ziyaaraysta kadibna fariinta noogu reeba qaybta commentska waxaa soo aragteen inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgelyo.